runtii waa maalin jimco ah, bal amarka Ilaahay jimcayaal fara badan baanu ku soo noqnoqonay degmada Sallaxle oo aanu nimaadnaa kulmo kaloo ka horreeyay oo jimcayaalana runtii halkan aanu nimi iyo deegaanka ay ukunto. Waxay fahmeen ree Sallaxle qofka mas-uulka ah xilliga xilka haya waqtiga uu fasax yahay ama martiqaadka ay sameeyaan aanu qofku ka cadar daaran karin. Marka runtii waan idinka mahadcelinayaa runtii mar kasta inaad na soo marti qaadaan oo aad noo yeedhaan. Runtii waad na karaabaysaan, waanad na sharaftaan baanu arkaynaa iyo ilmooyinka iyo kulamada runtii mar walba aad nagu soo marti qaadaan. Intaa marka laga yimaado, runtii waan baarigayaa dhalinyarta ururka dhalinyarta Sallaxle. Runtii malaha waa xafladii saddexaad ee aan kala soo qayb galo tiimkan dhalinyarta Sallaxle oo xulka isku wareejinaya. Hadday noqoto Buraale maayirka maanta jooga, Cabdicasiis iyo Farxaan oo runtii maanta wareejinaya, intaba goobjoog baan ka ahaa ama inay la wareegayeen iyo inaanay la wareegin baana kala hubin, laakiin intaba goobjoog baan ka ahaa. Runtii meel fiican oo hoose ayay kasoo dhaqaajiyeen oo ay ururkan ay soo gaarsiiyeen. Sideedana mas-uuliyaddu waa qoriisku dhiig maalin walba inbuu qofku uu soo qabanayaa ka dambeeya isaguna halkaa qoriga runtii ka sii qaadaya. Waan ku bogaadinayaa xilalkaas iyo dadaalladaas ay sameeyeen iyo halkaa runtii ay soo gaarsiiyeen dhalinyarta guud ahaan reer Sallaxle iyo matalaadda ay ku matalayeen. Mar nasiib baad leedihiin in deegaanka ballaaran dhalinyartii ku abtirsanaysay aad magacooda matasheen amaba aad soo matasheen, runtii sharaf bay idinka idin tahay, magac bay idin tahay inaad si wanaagsan oo aan ceeb lahayn aad ku soo wareejisaana iyaduna waa karaamo kale. Markaa dhalinyartu waxaynu u baahanahay in runtii sunnaha wanaagsan ee dimuqraadiga ah ee qof walba mas-uuliyadda xilka xilligii loo doortay oo uu ku soo qabtay waan idinku bogaadinaya. Farxaan baa halka kaftamay wuxuu yidhi waxaan kala wareegay xilka insha allah maayirka oo mas-uuliyadda iyada xilka haya. Sida Farxaan waxaan u rajaynayaa isna maayirkaad kala wareegi doonta insha allah. Taasaan baa Farxaanna runtii ugu bushaaraynaya doorka dambe insha allah inaad kala wareegi doonto, waayo Cabdicasiis iyo Buraale iyo Farxaan iyo rag badan oo kaloo aadan iyo halkaa rag kaloo Cabdicasiis fadhiya waa marihii iyo tacabkii degmada runtii Sallaxle. Waa dhalinyarta ay Sallaxle ku faanto oo ay ku abtirsato. Intaa marka laga yimaado Sallaxle, idinkunbaa runtii u cida, idinkunbaa u dhalinyara, idinkunbaa mustaqbalkeeda sida aad ka yeeshaan dhalinyartiina kale ka dambaysaara runtii ay u ogaani doontaan. Wadadaas iyo dariiqa aad haysaana runtii waan diidi ku bogaadinaya. Marka ragga sheegayo maan ilaabin dumarka in aftidaybaaba halkan fadhido imika ka mid ah iyadu laftigeedu haweenka Xaliimo iyo Kowsar iyo raggaa kale dumarka kale faraha badan laba iyagana runtii waan bogaadinaya. Marka intaa laga yimaado dowladda hoose iyagana waan ku ammaanayaa dadaalka runtii ay sameeyeen iyo hawshan ay qabteen way ka duwan tahay maalintii hore ee xilka halkan uu kula wareegayay Farxaan iyo maanta uu wareejinayo. Labada bay-adood runtii aad iyo aad bay u kala furuuxdayiin. Taasaa sharaf runtii kuugu filan, taasaa taariikh runtii kuugu wanaagsan in meel ka qurux badan iyo jawi ka degan oo ka qurux badan maanta inaad wareejiso. Waxaan kaloo aan idinku bogaadinayaa dhalinyarta dadaalada aad samaysay inay farsamada gacanta. Waan xasuustaa maalintii farsamooyin gacanta la bilaabayay ururka Gaaroodi, walaal Yuusuf deequmu ka horreeyay Yuusuf horta. Ha Yuusuf baa ii yimi iyagoo le waxaanu bilaabaynaa farsamada gacanta oo waxaanu doonaynaa inaanu ka bilowno kombyuutarka in dhalinyarta reer Sallaxle loo dhigo. Marka mushkiladaha ugu badan ee ay la kulmi jireen waxaa ka mid ah layrka. Deetana wuxuu igu yiri layrka iyo mushkiladiisii waanu xalinay. Macalin Joofle ayaa maalmaha shaqada loo qaatay oo kombyuutarka dhalinyarta reer Sallaxle ahayn uu ka dhigo. Waxay igu yiraahdeen waxaanu doonaynaa inaad projectile noo keento. Aad projectilekaagaasi magaasibaa guud wasaaradda macdanta iyo tamartan baktiga ahaa. Deetan projectilkii baa Yuusuf u soo dhiibay. Marka waxaan rajaynaynaa deyn uu aflaxay oo taa dhalinyartii ka aflaxday ay shirkadaha waaweyn ee dalka runtii ay maanta ka shaqaynayaan. Adduunyaduna waa intaas uu la isku geygeeyo sidaas oo kariyo garbaha la isku qabto in sidaa wax la isku taro ayaa runtii
أيضاً قرب بنتي تصارع هذا النوع بي ده رنت عسمان تينوطه هدي إن أنا هلكنا أساسين هدي إن الليبرالي كافرين هدي إن حفيز كم فرين ما أنت دنيارات وحبرتها أقوال وشكلائك وشغلتك تاع سلاح لك بيسوي ده بعدين هل جيسا هلكنا نقصو شغاليسين لا تلسون ريح الجيسا كيني لي سمت ريح الجيسا كيني لي شركتها كلي حفيز الشغلة دول دوسي هل جيسا لقصو شغاليسين لا فركاينا تشتغل بمرك ودك مدي لكفي العطام وعلامات ونعكسن ورنتي آذية آه دكور فضل إن هرك سلاح على دافتان أو هرك يسوي شقة تكتان أو هذا دوك هو شقة تكتانا تاسم بايا رنتي يدنا يدنا عدي تاسوا تا أنت أمريكا لقي يبعدو وحكروا يدنا الدنيا يصد حقوف وكلية هرك ما أنت ينا كبو بعديو وان كان معنا صد حقوف وحنو أمانا إياها وحلقية ورحك رو ضد بدن وكلة أو ونعكسن وشقة كلا قبطينا إنا يجرين لكن أنا أركتل إذا وأنت إسوتشي لتي إيه أنا أركي وحوقوه الرئية إسكدوها وسعر دبيرة نهاية أهل إيران إلى هذا إنتي وعم بغادية حول أن تتبير لي ذا يسي إسكدوها سوء الشغيان سيدا أي سور كي سلاح ليهود كلوغا هايستي إجيلة إيو قرشة شعضة إيو ريهو نمد اللوغا هايستي ديغان كان هوين إبير لي رنتي أي سور نوع عصاي بحيا رنتي حول أن تتبير iskuduwa halowaan ku bogaadinaya taasa oo qodob cid kasto oo beeraha tacab gashatay oo ay ugu horeeyso ee aamina artana ayagana runtii waan ku bogaadinaya qofka labaad iyadana waa kowsar kowsar waan bogaadinaya maalin dhowta waxaan tagay tartan dhalinyaro ah oo kowsar qowdhan oo ay iyadu meel gelisay oo ay dhalinyaro fara badan isugu keentay oo ay runtii dhalinyartii iyaduna ay tartan u qabatay oo wax damiirka qofka nool yahay way ku qiiri gelinaya qof dumara hooyo laga yaabo ganacsata oo iyaduna intay garatay shaqadii rag way garan waayay anagu baan garan weynay inaytay dhalinyartii isku keentay tartano qabatay meel gelisay lacagteeda ku bixiso kowsar ay waan kaaga mahadcelinayna dawladda iyo xukuumadduna runtii iyaduna wadata kala saddexaad waxaanan qabanayno kama soo hadho feasibility-ga ninkaa la yidhaahday Xuseen Cali Maxamedow ama Guuxa Foundation talaabo kasta oo ka dhacda deegaanka Salaxley beejkiisa isuu ka baahiya iyadoo cidna lacag ku siin wariyeeshay sawa xawaabi naga qaadare isugu tiisu oblaaqo ah marka isaga waan bogaadinaya runtii aad iyo aad baanan runtii waa maanaya intaas ugu dambeyn mudane wasiir Salaxley dhamaanta waa kuwa hadasho waxaanay fariin baanay runtii noo dhiibtay fariinta de xukuumadda iyo dawladda adaa nagaga wakiila adaana runtii ka jawaabi doora insha Allah waa shaqada saddexda arimood ee la nagala hadlayba waa shaqooyin soo hoos galaya wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha anaguna inta badan waan u kala qayb qaadan doonaa waan runtii kala shaqeyn doonaa laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa far kaliya fool ma dhaqdo haddii xaqaas uu aanu soo eegno oo aynu dawladdu wax ka sugno oo aynu nahayna dawladdii Hargeysa wax ka sugno horta garoonka muddo dheer baa lagu soo celinay waxaan jeclaan lahaa dawladda hoose waa bal horta deyr ku xira garoonka oo marka deyrtaan wasiirka dhagahiisu way ku maqlayaan